hay'adda hormood foundation ayaa deeq lacag ah u qaybisay qaar ka mid ah naafada ku dhaqan magaalada Muqdisho warka waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jiiso shirkadda hormood qaybteeda gargaarka caawinta naafada ayaa deeq lacag ah oo gaaraysa $10,000 ugu qaybisay in dowlayaal ee dad naafa oo ku sugan magaalada Muqdisho waxaana mid ka soo hormood foundation ay guddoonsiisay $100 oo cash ah munaasabad loo qabtay wareejinta deeqda ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka shirkadda Hormuud Foundation mas'uuliyiinta Hormuud qarkood 400 oo naafa iyo 100 indhoole gudoomiyaha hore ee Hormuud Foundation Abdullah Nuur Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay inta wax haysta inay gargaaraan kuwa aan heli karin wax ay ku afuraan ilgoonahan ay ku fiiriyaan dadka naafada ah bishan foodan ugu soo haysta Ramadaan waa bishii quraanka waa bishii cibaadada waa bishii naxariista waa bishii kalmada ama gargaarka ama in la caawiyo waxaan dhamaan u baaqayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay gacan ka geystaan in la caawiyo ama la gargaaro inta u baahan in la caawiyo ee ku nool dalka Soomaaliya guud ahaan isba Abbas Ismaaciil Cadde oo ku leh magaca dadkii naafada ee deeqda lacageed Hormuud Foundation gaarsiisay ayaa ka mahadceliyay si gaar ah ayaan ugu mahadcelinaynaa waxaana leenahay wixii ka dhabaysay hal ku dhigeeda ahaa local help for local people hay'ad Soomaaliyeed ee gudaha ka shaqeyso ee suxil qaantay inay wax bixiso dadkeeda gudaha ay wax ka bixiso waa shirkaddii ugu horreysay uguna dambeysay Hormuud waxaan kaga mahadcelinaynaa aragtida dheer ay ku fiirinayso dadka tabaaleysan guud ahaan guddoomiyaha shirkadda Hormuud qaybteeda gargaarka Muuse Axmed Nuur oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in shirkaddu la qaybsanayso afurinta dadka aan lixaadkoodu dhammayn waxaan jecelahay inaan idinku soo dhaweyno fadliga bisha Ramadaan idinkala qayb qaadanno afurinta aan idinkala qayb qaadanno shirkadda guud ahaan Hormuud gaar ahaan Hormuud Foundation ayaa bacd allaahi iska leh fadliga iska leh waxay garatay bishaan Ramadaan oo fadliga badan inay waxbartood idinkala qayb qaadato maadaama dadku uu tiro badan yahay waa hubaal inaanan wada gaarin ma aanan wada gaarin waa qiranaynaa tabartaana intaas leeg insha allahu shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaybteeda gargaarka ee Hormuud Foundation ayaa wada barnaamij lagu caawinayo dadka naafada ah kuwa waxyeelada ka soo gaarto daadadka iyo fatahaadda wabiyada iyo kuwa isbitaalada ku jira Muuse Maxamuud Jiiso Somali Channel magaalada Muqdisho